daqiiqado ka hor waxay ahayd meel uu boorkeeda socdo oo dadka iyo gaadiidka waxay u adeegsanayeen si caadi ah, laakiin daqiiqado kadib waa isbeddeshay. Roobabka raxmadda ah ee uu Eebbe keeno ayaa ka da'ay magaaladan Jowhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo dadka iyo duunyada ay ku diirsadeen. Tuulooyinka ku hareereysan magaalada iyo xaafadaha ku yaalla gudaha magaalada Jowhar ayaa si weyn looga baahnaa roobkan, maadaama meelaha qaarkood ay ka jireen kuleelo aad u daran. Beeraleyda qaarkood ayaa dalagyadii ay beerteen waxay ka dareemeen biyo la'aan. Isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa daqiiqado yar kala xirmay, waxaana meelaha qaarkood fadhiistay biyo aan sidaasi u badnayn oo uu dhigay roobka. Xilligan ayay dib u soo laabanaysaa rajada xoolaleyda faraha badan ee qaarkood xoolihii ay ka dhammaadeen, halka kuwa kalena intii ay heyseen ay garan waayeen meel ay la aadaan. Beeraleyda ayaa la mid ah waxaa xilligan ay bilaabayaan sii wadida tacabkii beeraha ee ay ka istaageen bilaabmitaankii kuleelaha, webigana uu guray, taasi oo sabab u noqotay in beeraley fara badan ay iska dhaafaan tacabka. Hase yeeshee, xilligan uu bilowday roobabka guga waxa uu noqonayaa mid gebi ahaanba ay ku dirsadaan dadkii ay xooluhu kaga dhammaadeen abaartu iyo kuwa kale ee iyagana kuleelaha ku jiray. Cumar Guxurbaynta, City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.